nolosha aadanaha waxyaabaha inta badan lagu maareeyo waxa ay yihiin biyaha, waxaana maanta biyo la'aan aad u baahsan ay ka taagan tahay duleedka magaalada Tambaydhabo kaamamka ku yaala. Dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka kala duwan ee magaalada Baydhabo duleedkeeda ku yaala oo ka soo hayaamay abaarihii muddooyinkii ugu dambeeyay ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin dad aad u liita, haddana u baahan ama in la daryeelo. Kaamamkan barakacayaasha oo kala ah Oomane, Ceelheed, Warxarqaan, Finaale iyo sidoo kale kaamka lagu magacaabo Dolondola waxa ay yihiin kaamamka dhibaatooyinka aadka u baahsan maanta ay ka taagan yihiin markii la eego dhinaca biyo la'aanta, maadaama guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka taagan tahay biyo la'aan aad u baahsan. Guud ahaanba isku soo wada duubo kaamamkaas ayaa waxaa ku nool 608 qoys, waxaana ay yihiin kuwa u baahan maanta daryeel caafimaad, amni, waxbarasho, biyo la'aan, maadaama ay baahida dhabta ay maanta haysa ay u badan tahay biyo la'aanta baahsan ee ka taagan magaalada Tambaydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Dadkan ayaa muddooyinka ugu dambeeyay mar walba jiilaalka la gaaro waxaa soo wajaha biyo la'aan aad u baahsan, iyadoo 2017 ay ahayd markii kaamamka ku yaala duleedka magaalada Tambaydhabo biyo yare ka jirtay awgeed dad biyo nadaaf aan lahayn cabay ay saameeyeen cudurka shiban biyoodka, xilligaas oo ay u dhinteen dadyo aad fara badan biyo la'aantaasi ee ka jirtay magaalada Tambaydhabo. Mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo duleedkeedii ayaa mar aan tagay waxa aan kula kulmay maamo haysta 6 caruur ah oo ka soo barakacday deegaan u dhow magaalada Tambaydhabo, iyadoo caruurteedina aad biyo la'aan ay u hayso, baraag biyo laga iibinayo ay tagtay loo soo diiday, iyadoo loo sheegay in halkii jirgaan la siinayo 2,000 oo shilinka Soomaaliga, hase ahaatee aysanba haysanba 2,000. Maamadan oo haysato 2 ciyaal oo mintaana ah, mar aan ku booqday kaamkaas, maama Runay oo ah xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ila socotay oo biidhaamin u sameysay dadkan barakacayaasha ee ku nool kaamamka aan kor ku soo xusay, ayaa waxay iiga sheekaysay arrin laga naxo, iyadoo ay sheegtay in biyihii loo soo diiday ay muddo caruurteedii ay tabacaan u gaareen markii dambena dadkii kaamka ku noola ay u gurmadeen. Muddooyinkii ugu dambeeyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku hoolanaa arrimo siyaasadeed, iyada oo guud ahaan beenaha laga laabtay dadkii barakacayaasha ahaa oo haystay dhibaatooyinka kala duwan. Tan iyo markii loo diyaar garoway ama kaambeyn loo galay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo bilaabo bishii 9aad.